maxay ka dhigan tahay inuu Cabdiraxmaan Saydici oo ah madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland kasoo horjeesto guusha madaxweyne Beehi oo dhinaca isbeddelka raaco isaga oo maanta si dadban ugu biiray xisbiga mucaaradka ah ee wadan waa markii ugu horeysay ee madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uu mucaarad ku noqdo madaxweynaha iyo xisbigiisa bareeraha Cabdiraxmaan Saydici ayaa soo bandhigay saddex qodob iyo mid qarsoon oo aanay bulshadu fahansanayn waxaana aynu ku qaadaa dhigaynaa warbixinteena raacista dhinaca mucaaradka ee madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saydici ayaa dhinaca muxaafidka ah tallaabo aanay ku farxin hase yeeshee ka fursan waa ku timi maadaama uu xal laga gaari waayey muran iyo ismaandhaaf muddo dheer ka dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland taasi oo uu tabanayay Cabdiraxmaan Saydici dhowr arrimood oo uu arkayay inuu isagu xaq u leeyahay hase yeeshee laga xatoobsaday Saydici ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda ku noqotay ee ku soo caanamaalay xisbiga kulmiye balse haatan waxa uu ka shaqaynayaa xisbigaasi sidii uu u dhici lahaa madaxweynaha talada hayana loo dhaafin lahaa maamulka lambar kow Saydici oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanu iscasilaynin oo taasi aanay ahayn waddadiisii iyo weyga uu wax ku xallinayo hase yeeshee uu qaatay waddooyin kale oo siyaasadeed oo saxaya waxa uu doonayo ee khaladka isagu u arko lambar laba Cabdiraxmaan Saydici ayaa sheegay inaanu ku biiraynin xisbi oo uu yahay nin qaranka wax badan u soo qabtay sidoo oo kalena ah oday qaran maanta ah tani oo ahayd duurxul siyaasadeed iyo hadal daasoon marka ay xeeldheerayaasha siyaasaddu falaqaynayaanna ka caddaan doonta warbixinteenna xaggeeda dambe lambar saddex Cabdiraxmaan Saydici ayaa sheegay inuu dhisayo urur siyaasadeed ka barwaaqo oo kasoo jeeda gobolka Awdal shacabka reer Soomaalilandna waxa uu ku weeniyey inay urur siyaasadeedkan ka dhigaan xisbi qaran oo wax la qaybsada saddexda xisbi ee Soomaaliland laga ogol yahay hadal jeedinta Saydici ayaa marka la isku xooriyo saddexdan qodob salka ku haysay hase yeeshee waxa uu sheegay in Soomaaliland ay isbeddel u baahan tahay taasi oo aanu qarsan ee ka sheegay xisbiga kulmiye markii uu soo bandhigayay buug siyaasadeedkiisa oo hadalka la siiyey madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland haddaba maxay tahay qodobka aanay fahansanayn dadku ee ku qarsoon hadal jeedinta Saydici iyo tallaabaqaadkiisa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliland mucaaradku waa xisbigii uu ka soo baxay ee 14 sannadood ee ugu dambeysayna madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ku ahaa urur siyaasadeedka barwaaqo ee uu taageerayo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa isbaahay si la leh xisbiga mucaaradka ah ee wadan waana qayb ka mid ah xisbigaasi maadaama oo uu leeyahay Cali Xaamud walaalkiis gudoomiyaha labaad ee golaha wakiilada ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Saydicina waxa uu muujiyey maanta inuu si dadban ugu biiray isbeddelka isaga oo cududiisa iyo codkiisaba ku biirinaya xisbiga mucaaradka ah ee wadani ciyaartooy adagoo ka tegay ayuu uga dhigan yahay dhinaca muxaafidka sida oo kalena waxa uu huwan yahay muunadii iyo magicii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo uu sheegay inaanu iska casilayn oo sabab arrintaa kallifi kartaaba aanay jirin hase yeeshee uu siyaasadda Soomaaliland iska dhex muujinayo tanina waxay noqonaysaa karin siyaasadeed oo ku bannaanaatay madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi isaga oo meerin doona Cabdiraxmaan Saydicina muwaadiniinta reer Awdal qayb ka mid ah codkooda oo ku dhici doona dhinaca mucaaradka Soomaaliland